qaar ka mid ah wariyayaasha ku sugan magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan ayaa cambaareeyay xeriga loo geystay wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, kaasi oo ku howlgalaya magaalada Jowhare caasimadda dowlad goboleedkii Shabeelle, waxayna baaq u direen wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkii Shabeelle. Waa kuwan qaar oo warbaahinta kula hadlay magaalada beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Waxaan ka codsanaynaa maamulka Shabeelle xariga u geystay wariye Cabdishakuur Shaasha in xorriyadiisii uu helo. Xariga muxuma waa qofka in markaasi wax asbaabaha ama ujeedka loo xiray in la caddeeyo maxkamad cadaalad u helo. Marka waxaan ka codsanaynaa inaan markaasi aan la caburin saxaafadda maamulka Shabeelle. Waxaan ka codsanaynaa inay saxaafadda aysan caburin markaasi ay xaqiiqda wixii ku salaysan oo markhaati leh caddeyma leh in markaasi uu qof u yahay wariye inuu sheego, balse aan wariyaha markaasi aan lagu xadgudbin xuquuqdiisa oo aan la iska celin isagoo markaasi aan sharci habka lagu xiray aan loo soo marin la sii daayo haddii uu dembi leeyahay inaan la caddeeyo maxkamad la soo taago. Shaasha, waan ku xunnahay xiridda loo deystay. Mar kasta waxaan leenahay wariyeyaasha Soomaaliyeed inaan la xiran, waxay u shaqeeyaan bulshada Soomaaliyeed. Waan ku xunnahay xiridda loo geystay, hana la soo deeyay sida ugu dhaqsiyada badan oo ugu degdegta badan ha la soo deeyay wariyahaas. Haddii aanu gudagalo wariyaha lagu xiray magaalada Jowhar, wariye Cabdishakuur Cabdulaahi Axmed Shaasha, waxaan dhihi lahaa in la soo deeyo wariyahaasi maadaama oo ku xiraya magaalada Jowhar. Waxaana xiray maamulka gobolka Shabeellada Dhexe. Haddii aan ka faa'iidaysto fursadan, waxaan baaq u dirayaa wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya. Mudane wasiir, waxaad matashaa wariyaasha magaalada Muqdisho markii runta laga hadlayo wariyaasha lagu kala xiray gobollada kala duwan ee Soomaalidu degto, maka hadashid mana soo fiirisid. Waxaad ka hadashaa wariyaasha ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaad xuquuqdooda ilaalisaa. Wariyaasha gobollada kala duwan ee Soomaaliya ku jira ma matashid, anagana halka kaga cadeynayno. oo shantii galabnimo ee shalay ciidanka ammaanka ee degmada Jowhar ay ku xireen saldhigga dhexe ee magaalada Jowhar. Haddii aan ahay bahda saxaafadda gobolka Hiiraan, waxaan marka ugu horreysa ka xunnahay xeriggii loo geystay ee wariyahaas. Sidoo kale waxaan codsan lahayn annagoo aan sharciga ka weyneyn marna in xukuumadda iminka jirta ee Hirshabeelle ee wariyaha xiratay ay dib xuriyadiisi u siiyaan wixii sharciga uu qabana la mariyo. Sidoo kale waxaa xusid mudan in qaar ka mid a wariyayaasha magaalada oo aan la xidhinay noo sheegeen in weli aan la sheegin sababaha rasmiga ee wariyaha loo xidhay oo maxkamadda iyo madaxweynaha iyo golahiisa wasiirada xubna ka mid oo keliya ay soo diyaariyeen barbooska lagu xiray wariye Cabdishakuur, laakiin cadeymaha iyo waxyaabaha loo haysta weli aan loo sheegin. Marka waxaan codsanahayn in aysan ku habooneyn xorriyadda qowlka iyo sharciga iyadoo la eegay in qofka laiskaga yeero sidii xoolihii oo kore oo laiska xirta iyadoona weli aan loo soo sheegin dembiga uu galay iyo waxyaabaha lagu haysta. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Hirshabeelle, saaxiib nin cusub aad tahay, marka ugu horreysa waxaan jeclaan lahayn inaad ku bilaabanin inaad xukuumaddii adiga adee noogu jirto, maadaama wasiirka warfaafinta marka laga hadlay aad matalaysid bahdii wardoonka, inaad arrinkaasi dee sida ugu dhaqsiyaha badan aad kaga shaqaysid oo aad wax kaga qabatid oo aad dee wariyahaasi xoriyadiisii dib u siisid. Marka maamulku meel baa ku codsadaan oo Hirshabeelle intii haddeeyaan xeriga in jaysideen wariye Cabdishakuur Shaasha, waan may caddayn ilaa ay hadda sababta la hiri wala cadeymee wala shaacayn ma ah. Marka maamulka maybaa ku codsadaane mar labaad iyo mar saddexaad doonaa wariyaasha ku howlgal magaalada beledweyne, maybaa ku codsadaane intii hadeeyaan wariyaga Cabdishakuur Shaasha xiriga injaysadeen. محمد توني علو محمد داعت تلفيشيك عالمي ستار بلد وينه.